xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda dalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka deegaanka ee lagu magacdaray macawisle, iskuna dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta dalka. Wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala uu shir jaraa'id warbaahinta maanta u qabtay ayaa ka warbixiyay howlgalladii ka dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, kaas oo sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ay ku guuleysteen in ay dagaalka ay ku dilaan dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo hadalku yiri wasiir Al-Cadaala, wuxuuna tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilo ku sheegay in ay gaarayaan ilaa 100 ruux oo dagaalyahanno ah, hase yeeshee muusan xaqiijin tirada saxda ah ee ka geeriyootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan jaraa'id ayuu maanta ku qabtay wasiir Al-Cadaala magaalada Muqdisho. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guuleystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxo qarxa oo aada u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Caraale oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd 3-dii iyo barkii galabnimo. waxaana laga fuliyay howlgalkaasna waaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah, waxaa la dhaawacay in ka badan 30. goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sidoo loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. howlgalka saddexaad isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab waxa uu dhacay xalay abbaaro 9-kii iyo 40 daqiiqo markii ay ahayd. mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey markii ay ahayd 10-kii iyo 25 daqiiqo. waxaa mar kale lagu celiyey 10-kii iyo 43 daqiiqo. waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqda dhexe, waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga magaalada Masaajid Cali Guduud. waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayay kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayay. kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjooga lagu magacaabo Muscab Cabdulla Seney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. weerarada xala dhacay midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. weerarka labaad oo daqiiqado kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saarayeen walxo qarxa oo tankoodu aada u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah.
وحنا قرا حاس لايي او كدماداي ماليشياتكي iyo horjoogayaashi goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinay inta la aqoonsaday meedadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay laakiin intooda badan ma aanay suurta gelin in la aqoonsado maadaama jirkoodu googo'ay wajiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado weerarka afraad waxaa lagu beegsaday oo ah mid ka dhacay xalay saqda 12-kii maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa talaabo looga qaaday dawladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinku sheegay ay kor u dhaafayso 100 welina ma jira tirakoob rasmi ah maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan qaarna dadka socotada iyo dadka dhulka ku nool ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Al-Kawthar oo u dhow magaalada Aden Yabaal ay geeyeen 33 kamida meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaasha halkaas looga laayay si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya xilligan waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab keelaya dadka deegaanka kuwaas oo lagu magacdaray Macawisley dagaaladan ayaana waxaa ka dhashay khasaare leh xaalad uu soo kala gaaray labada dhinac waa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Macawisley oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deeq macalijin oo jeexay Sab TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland